السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عن صاحب يال كسو دوادة برنامج قارة وآن إذي كغسو دياريي ودن كان إزويزرلان سيدا أي سومالي دا أغنو ليهين سيدا داتك إزويزك أي أغنو ليهين وحيابها التاريخي قاها ودن كان إزويزرلان وحا أو عانك كوياهي غنعسيك سومالي دا إيا وحياب بادن كسو دوادة وقت جينانا إنو هورا ishge khal gal kuen ani gabwa illa shalaye awaga shangor ban sir silai chala de bulsho waliba oo mideysan waxa ay ka nasiib badan yihiin ka il baxsan yihiin kana nolol fiican yihiin bulshooyinka kale ee aan mideysneen Swiss ama Switzerland waa waddan barwaaqo sooran ah oo ku yaala galbeedka bartamaha qaarada Yurub. Waa waddanka 137 ee ugu weyn dunidan aan ku noolnahay oo idil. Switzerland waa 4,277 kilometir oo wareega. 1,280 kilometir ka mid ah waa biyo. Halka inta soo hartayna ay tahay dhul. Switzerland dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 8.5 milyan oo ruux. 2 milyan oo dadkaasi ka mid ah ma haystaan dhalashada waddanka Switzerland. Dalka Switzerland waxa ku nool dad Islaam ah oo lagu qiyaasay 5 ilaa 600kiiba. Dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Switzerland waxa lagu qiyaasaa 8 ilaa 10,000. Dowladda Soomaaliya waddanka Switzerland waxa ay ku leedahay safaarad safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Siga aan shabeelahay safka aan ka deenin Sida dalkeena uu u leeyahay 18 gobol dalka Switzerland waxa uu ka kooban yahay 26 gobol Sida dalkeena uu u leeyahay 6 maamul goboleed dalka Switzerland waxa uu leeyahay 26 maamul goboleed dadka ku nool Switzerland ma yiraahdaan maamul goboleed ee waxa ay yiraahdaan 26 cantons dalka Switzerland waxa uu leeyahay 7 madaxweyne 7 madaxweyne waxa ay xilka haynayaan 7 sano oo wareeg ah 7 sano gudahooda madaxweyne walba waxa uu haynayaa 1 sano taasina waa waxyaabaha cajiibka ah aan ku arkay waddanka Switzerland Bashir Abdul Qadir Haashi waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida ee degan Switzerland gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Berna Bashir waxa uu hadda igu wadaa gaarigiisa waxaana u wada soconaa in uu warbixin iga siiyo habka federaalka uu dalkani u dhisan yahay oo midda koowaad ah baarlamaanka dalkani Switzerland meesha uu ku yaalo inaan soo aragno iyo habka uu u dhisan yahay bangiga ugu weyn dalka Switzerland iyo boostada iyo waliba Albert Einstein ninka la yiraahdo ee fiisikistaha dalkan Switzerland taariikhda badan ku leh Bashir ku soo dhawow telefishinka qaranka Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan idinkaga mahadcelinayaa waraysigaan adiga qaadaysaan telefishinka qaranka halkani waa caasimadda waddanka Switzerland Berna waddankaanu waa sistem federaal oo state ah wuxuu ka kooban yahay 26 state state federaalku marka waxay ku leeyihiin xubno federaal ah oo baarlamaanka laakiin sistem baarlamaan oo federaal ma ahane waa sistem xisbiyo xisbi walbana wuxuu ka kooban yahay laylaatanka kanton wuxuu ku leeyahay xubno Bashir lacagta ma ku kala duwan yihiin oo calankana ma ku kala duwan yihiin oo ciidankana ma ku kala duwan yihiin Switzerland maya lacagta kuma kala duwan oo lacagtu waddanku hal lacag buu leeyahay waa lacagtan franka ciidanku waa laba qaybood ciidanka federaalka oo Swiss federaalka oo ka kooban 26 kantoonba ka kooban
iyo state police oo canton walba uu leeyahay police gaar ah oo asaga amaankiisa ilaasha. Waxaa jira hay'ado kale oo sida lacagto kale waa ka midaysan yihiin. Haddana calankana waxa weeye state walba wuxuu leeyahay. Horta waddanku hal calan buu leeyahay, calankaas ku tallaabta ah. Laakiin se canton walba wuxuu leeyahay calan u gooni ah oo asaga lagu aqoonsado. Waa tahay daawadayaal, wixiinu joognaa baarlamaanka dowladda dhexe xaruntiisa ayaynu hortaaganahay. Cabdiqani, halkan sharaxaad kooban inaga sii. Sharmaarka halkan waa Bundeshauska, goobta keliya ee looga aramiyo ama looga taliyo dalkan Switzerland. Dalkan sidaad ogtahay waa dal federalism qaatay, waa dal muddo boqolaal sano ah kusoo dhaqmay nidaam federaal ah. Waxa halkan ay tahay madaxtooyadii si kale dadka aan aqoon ereyga Bundeska oo kale waxa weeyaan goobta ay dowladdu ku shaqeyso oo wasaaradaha madaxda xildhibaanada ay fadhiistaan. Dalkan todoba mas-uul ama todoba madaxweyne oo federaalka ah ayuu leeyahay oo midow ah. Todobada halkan ku hoos galaan dabaqan aad arkayso. Dalka Switzerland waxaa ka jira nidaam axsaab. Xisbiyada ugu waaweyn waddankan Switzerland waxaa ka mid ah SB, CFB, SVB, FDB iyo xisbiga la yiraahdo Greenka. Waddankan Switzerland sidoo kale waxa ay leeyihiin laba aqal oo kala ah aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka hoose oo ka kooban 200 oo xubnood iyo aqalka sare oo ka kooban 64 xubnood. Waxa kaloo fadhiista baarlamanka dalka Switzerland aqalkiisa hoose, baarlamanka xubnaha baarlamanka dowladda aqalkiisa hoose iyo aqalkiisa sare, qaybta matasha gobollada sida aqalkeena sare Soomaaliya oo kale. Waxaa jira xafiisyo badan ayaa ka dhex furan oo dowladdu ay ku shaqeyso. Waxaa ka mid ah xafiis loo furayba in markii labada aqal ee baarlamanka sare iyo hoose ay isqabtaan national raadka iyo standard raadka ayay jarmalku dhahaan marka ay isqabtaan aqalka hoose iyo aqalka sare. Haa, national raadka iyo standard raadka. National raadku waxa weeye aqalka golaha shacabka, standard raadka waa federaalka, kan oo ay aqalka sare aan idhaahno. Xafiis kale ku dhex yaalo oo labadooda dhexdhexaadiyo, laba gudoomiye oo iyaguna lagu soo xulay qaab federaalka ayaa halkan iyadana fadhiista. Meeshan waa meesha keliya ee hagta dalkan Switzerland, waana siyaasadda dalkan lagu dejiyey goobta laga hago. Waddankan Switzerland sida caadiga ah waxaa la shaqeeyaa 8 saacadood. Lacagta waddankan laga isticmaalo waa franc. Dadka shaqo la'aanta ah waa 2.9 ilaa iyo 3.2 boqolkiiba. Waddankan Switzerland waa waddan wax soo saar leh. Waxa uu caan ku yahay saacadaha Rolexka iyo raadhada iyo kuwo kaloo badan. Sidoo kale waxa uu soo saaraa waddankan farmaajada iyo shukulaatada. Switzerland haddii aad joogto waxaad ka helaysaa shukulaato laga sameeyey dahabka. Waa haddii aad calaf u leedahay. Maxamed Xuseen Sabriye oo loo yaqaano Jay waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Switzerland, isla markaana waxa uu ku jiraa dadka ugu cadcad waddankan, waana milkiilaha dukaanka Salaam Supermarket la yiraahdo ee ku yaala magaalada Beerna. Waana halka dukaan ee ku yaala magaalada Beerna oo ay Soomaali leedahay caasimada dalka Switzerland. Dukaankiisan kusoo booqanay Jay, marka hore kusoo dhawo telefishin qaranka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waddankan Switzerland goor maa soo gashay? Waxaan soo galay 1999 aan soo galay, waqtigii oo Soomaaliya ay wanaagsaneed. Alxamdulilah, waxaan joogaa ilaa 28 sano oo ku dhaqana oo ku ladana, alxamdulilah. Ganacsigan goor maa furtay? Ganacsigan waxaan furay 2010. 2018 micnaheedu furan yahay? Haa, exactly. Soomaalida waddankan degan, gaar ahaan magaalada Beerna ee ah caasimada dalka Switzerland, waa dukaanka keliya ee aan arkay ee Soomaali leedahay. Dukaankan ma kaamili karaa baahida dadka Soomaalida ee Beerna? Beerna markii la yiraahdo haa, waa kaamili karaa, laakiin Swisska ma kaamili karo, waayo waddanka Soomaalida way ku badan tahay. Population badan aan ku leenahay waddankan, laakiin magaalada Beerna waxaan rajaynayaa inaan kaafi karo sida aan isleeyahay aniga.
marka aad fureysid dukaankan ujeedooyinka ganacsiga ee aad ka lahayd ee aad isdhaheysay ahankaagii waad ka gaari kartaa ma ka gaartay sidaa moodaysay si ka wanaagsan miyuu noqday mise si kale idata markaan furayo horta waa ku rafaadno juhdi iyo mashaakil aan kala kulannay waayo wax noogu horreeya oo dukaan soomaaliyeed ma uusan jirin wax oo indhano ahoo xoogaa meelihii wixii loo baahnaa noo sheega mauna jirin alxamdulilah waa ku dadaalnay waa furanay hadda laakiin waxaan jeclahay oo aan ku qanacsanahay ujeedada aan lahayn waa ka gaarnay sidoo kale magaalada beerna haddii aan kula kaftamo maalmo aan joogay oo aan wareegayay weli ma arkin goob maqaaxi ah ama kafateeriya yar oo soomaaliya ay leedahay oo la isugu yimaada dadka oo dhan waxa ay tagaan maqaaxiyada talyaani ay leeyihiin kuwa swiser leeyihiin iyo kuwa jarmali ay leeyihiin maxaa diiday in dadka soomaalida ay furtaan wallaahi waa su-aal aad muhiim u ah waxaa diidaa u malaynaa aniga cabirkayga marka aan ka hadlo soomaalida xoogaa iskuma duubno hal jiha uma jeedo xoogaa waa kala jeedaan saas daraaddeed meesha aan anaga naftigeen waan ku dhibaataysannaha maqaayid ma haysano laakiin insha allah waa ka wada hadli doonaa socdaalkii waddanka Switzerland ayaynu weli ku guda jirnaa waxaynu joognaa magaalada Berna ee caasimadda u ah dalka Switzerland waxay noo suurta gashay inaan magaaladan Berna kula kulanno kuwa la soo shaqeeyay dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa waxbarashada dalkeena ka soo shaqeeyay waad aragtaan garbaheyga ayaa la wada taagan yahay marka ugu horreysa waxaan ka bilaabayaa Cabdullaahi Jimcaale Maxamed oo baraka ahaa jaamacaddii ummadda islamarkaana ahaa hormuudka kulliyadda injineeriyadda ee sanadkii 1983 ilaa iyo 1987 faahfaahin yar oo kooban inaga sii waxbarashada dalka Switzerland Soomaalida dhanka ay ku haystaan runtii barashada ay hadda ku haystaan Soomaalida dalka Switzerland waa barasho noocyo badan leh waxaa jiro barasho gaarsiisan ilaa heer jaamacadeed waxaa kaloo jirto barasho gaarsiisan ilaa dugsiyada farsamada ah oo si loo sameeyo kaadir dhexe farsamada nooc kasta ha noqoto engineering ha noqoto caafimaad ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqdaano oo si fiican loogu dhiso ardayda marka ardayda markay dhameeyaan ilaa galaaska sagaalaad ama meeshan anaga aan ka dhigi jirnay intermediate ah wuxuu aadayaa isla markii wuxuu aadayaa dugsi farsamo uu aadayaa dugsigaasna wuxuu dhiganayaa muddo gaarsiisan ilaa ma aragtay saddex sano saddexdaas sano markuu ku soo baxo wuxuu noqonayaa nin farsamayaqaan aad u sarreeyo heerkiisa ama aqoontiisana aad ay u sarreyso marka waddankan wuxuu u samaysan yahay nidaam kale u samaysan yahay waxaa waaye ardaydaas markay soo baxaan isla markii waxaa loo helaa suuq ah in ay ma aragtay hore ay shaqo ka bilaabaan ay ma aragtay shaqadii wixii ay soo barteen ama mihnada ay soo barteen markano isla markii ku shaqaysanayo taasa haddana waxaa sii dhici karto inuu intii shaqada uu sii wadiyo ama uu ku jiro waxyaabo badan oo waxaa loo siiyaa ama koorsooyin badan oo ma aragtay oo aqoon kororsi ah si ay ma aragtay xirfadiisa ay u gaarto meel sare ah sida aan annaga xuduudaha ula leenahay waddamada Jabuuti Ethiopia Kenya iyo Yemen dalka Switzerland waxa uu xuduud la leeyahay shan waddan dhanka bari waxa uu xuduud kale leeyahay waddamada Austria iyo Liechtenstein dhanka galbeed waxa uu xuduud kale leeyahay waddanka Faransiiska koonfur waddanka Talyaaniga waqooyigana waddanka Jarmalka Maxamed Ismaan Xasan oo la soo shaqeeyay dowladdii dhexe ee Soomaaliya bal Maxamed Ismaan marka hore faahfaahin kooban ma naga siin kartaa dadka aan ka soo gaarin dowladdii hore qiimaha iyo quruxda ay lahayd mahadsantahay wadane SNTV Somali National TV waana idinkaga mahadcelinayaa waraysiga aad fursad ii siisay in aan ka hadlo dowladdii dhexe ee hore waxay ahayd dowlad jiritaankeeda uu ku dhisnaa monoparty system waxaa dalka ka jiri jiray xisbi hal xisbi oo hoggaamiya dalka muddadaasna waxay ahayd nabad amniga mid aad iyo aad u sarreeya waxaana lagaga shaqeyn jiray si nidaam waafaqsan nidaamyada sharciga adduunka waxayna ahayd
دولت هرمر بان كسميسي دينعو دينع سياسدا دغالها نادغيليا انتو وحبرشدا الا ايو هير سيده او شيغي انجينيركا وا ميل فيعنا يا لا غاري دينع سياسدا امنغان ميل فيعنا يا لا غاري نظام اسمهات كن الا اي هير تولو الا اي هير دريس ايا كدسنا دالكا marka waxay ahayd waqti aad iyo aad u qiimo badan ee waa la soo maray kadibna waxa soo galay burburkii oo ahaa mid ehli ah oo dagaal ehli ah sidaas ayuu ku burburay dalka gobolada Yuri Chavez Antervalden ayaa midoobay sanadkii 1219kii bishii Agoosto 1deeda sidaas ayay ku timid Switzerland dadka waddanka Switzerland maalintaas waxa ay u tahay maalin farxadeed oo ay damaashadaan isla markaana ay isu soo baxaan in waxyaabaha gaarka ah ee dadka beerna degan ay kugu yaqaanaan ee aad iibiso ma ay tusi kartaa inta horeysa ugu wada jirtay waxa kamid ah horta meesha aan joogno waa dhinaca cosmetics kareemoyinka waa waxaan dhon waxa waa dumarka ayaa ma arkino iyo ragga waxa waa saliidi madaxa ay marsanayaan waa iyo jirkinta qaybtas kor waa qaybti jilciska timaha waa qaybtas waa dharkii Soomaalida ay qaadanaysi abaayada iyo duruuc iyo kulli qaybtas waxa waa saliyaal iyo waxaan ku iibina meesha saxwaalada yaraan ku qabsanaa oo Soomaalida ugu qidmeyna masha Allah dhinaca waxa waa dhinaca cosmetics waa dhankan waa dhankii cosmetics ka waxyaabaha arfoon ama udgoonka waxa u jeedaa dharka dumarka waa iibisaan waayahay haddii aan dhankan aadno waxyaabaha kale lagu iibiya baasto waxa aan ku nahay baasto lori waxaan umaleyna soomaali badan telefishinada waa ka fiirsatay waxa waaye ajansiga Switzerland ku qaabilsan ay baastadan lori wakiilka waddankan u joogaanahay xagga ka timaada talyaaniga italiya ka imaata talyaaniga ka imaata directi noogu soo degtaa waxa kale oo xiiso leh malaayeen soomaali waa kala umaleyna qandala ku qoran qandala waa xiisinina anaga magaceena soomaali waa xiisinina macsaradii soomaali waa tana waa xiisinina idinkeeda kaptankan qof walba Soomaali joogo waa yaqaanaa waxyaabaha la xiiso oo kamid yahay okay niidowga iyo habitaanadan oo la qasay kulli waxyaabaha interessant oo tipishan ku kadna meeshan waan gartay intana waxyaabo kale qaybtan parfum iyo udgoon ku waye ama waxa parfumada oo markino oo carabta laga keeno waye ha ahaadaan qaybta cadarada tumarka qaybaha oo spray parfum oo caadiga ah oo ragga iyo dumarka ah isigana aad ay dadku u xiiseen waa la keenana maadaama aad hormuudka ahayd kulliyadda waxbarashada gaar ahaan engineering ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed ilaa iyo dhowr sanadood markii ay dawladdi dhex burburtay kadib dalka ma ku laabatay oo aqoontaadii ma ku laabatay waxna dadkii ma ugu qabatay runtii goor dhawaan ku laabtay anoo ka maqnaa muddo aad u fara badan oo waxaan ka soo tagay waddanka 1990kii marka waxaan ku laabtaan umaleynaa 2014kii marka aan tagayna waxaan ma aragtay isla markii meesha aan ka bilaabay oo anoo halkan joogo beerna joogo Switzerland ayaa waxay la soo xiriireen muassasiintii jaamacadda Benadir ayaa ila soo xiriiray marka iyagoo ay ma aragtay u baahnaayeen dhinaca ma aragtay engineering macallimiin ay u baahnaayeen iyo maamul dad hoggaamin karo marka sidaas aan ku laabtay 2014kii aan tagay illa waxaan soo joogay 2017 saddex sano waxaan soo joogay marka waddankii waxaan ka soo qabtay isla hawshi markii hore ayaantii maxalli raha dawladdi hore aan ka ahay oo ahaa hormuud kulliyadda engineering iyo bare oo ma aragtay kulliyadda marka iyadana maadooyin aan ka dhigay marka saddexda sano waddanka soo joogay aan ka soo qabtay Nadi leisi mahadiga ganavantai nanadi leisi
Switzerland ee sidaan u yar waxaa looga hadlaa ilaa iyo afar luqadood waana afafka Jarmalka Faransiiska Talyaaniga iyo Romaanishka 18 gobol waxaa looga hadlaa luqadda Jarmalka 6 gobol waxaa looga hadlaa luqadda Faransiiska 1 gobol waxaa looga hadlaa luqadda Talyaaniga gobolka soo hareerna waxaa looga hadlaa intoodaba dalkaani horta sidiisaba hadaynu nahay dadka Soomaaliyeed soo galitaankeenu wuxuu ahaa 1990kii burburkii dawladda dhexe kadib ayuu aad loo soo galay intii ka horeysay ma aheyn dawlad xiriir aad iyo aad u hooseeyay naga dhaxay ma aheyn dalalka aan xiriirka joogsada ah tooska ah lahayn balse markii la soo galay waxay dawladda Switzerland dawladdeedii shacabkeeda ay soo dhaweeyeen dadkii Soomaaliyeed soo qaxay si aad iyo aad u hersareysa waxayna siiyeen fursado aad iyo aad u qiimo badan gaar ahaan hadii aan u soo leexdo dhinaca waxbarashada aad iyo aad ayay u qiimo badnayd waxayna siiyeen caruurtii soo gashay laga bilaabo ilaa xaalada ama kindergarten wax la raado caruurta lagu bilaabo ilaa heer jaamacadeed way gaarsiyaan fursadahaasna waa fursado aad iyo aad u qiimo badan ay ardayda ay helaan dadka waaweyn waxay sameeyaan waxbarasho iyo shaqo intaba waa la siiyaa inkastoo lagu laayay xagga sharciyada iyadoo muddo kadib maanta aad bay u fiican tahay qofkii soo gala ee shaqeysta ee wax qabsada ee wax barta inuu helayo fursado aad iyo aad u qiimo badan dalkan uu ka helayo waa dal aad iyo aad nidaamkiisa dawladeed iyo nidaamkiisa sharciyeed intaba aad iyo aad loo ilaaliyay shacabka ku nool oo isbeeyaan integration ama isdhexgal bulshadeed ee aad iyo aad u qiimo badan waana wax dhibaato kama jiraan dad badan oo yimaada Switzerland waxay u maleeyaan magaalooyinka Geneva iyo Zurich in ay yihiin caasimada waddanka Switzerland balse magaalada Geneva waa magaalada siyaasadda waxaana lagu gaaray go'aamo badan oo dunidan lagu dhaqo sidoo kale magaalada Zurich waa magaalo ganacsi waxa ku yaala bangiyo waaweyn oo caalami ah balse caasimada waddanka Switzerland waa magaalada Berna Treza oo ah buurta sagaalad ee ugu dheer qaarada Yurub oo dhererkeedu yahay 15203 feet ayaa ku taala waddanka Switzerland. Sidoo kale waxaa ku yaala xarunta dhexe kubadda cagta adduunka ee FIFA. Xarunta guud ee kubadda cagta qaarada Yurub UEFA. Sidoo kale waxaa ku yaala boostada adduunka halka laga maamulo. Sidoo kale waddanka Switzerland waxaa ku yaala xarunta labaad ee qaramada midoobay ay ku leedahay adduunka waxayna ku taala magaalada Geneva sidaasi awgeed waddanka Switzerland waxaa ku badan dalxiisayaasha halkan aan joogo waa magaalada Geneva oo ka mid ah magaalooyinka ugu weyn dalka Switzerland magaalada Geneva sida aad aragtaan dhabarkayga dambe waxaa ku yaala xafiiska labaad ee ugu weyn qaramada midoobay ay ku leedahay dunida wuxuu ku yaala magaalada Geneva United Nations ka ama qaramada midoobay sidoo kale Geneva waxa ku yaala xarunta ugu weyn laanqeertaas Geneva waa meel aad u qurux badan isla markaana lagu gaaro ama lagu diyaariyo sharciyo badan oo dunida lagu kala maamulo Geneva sidoo kale waxa ka soo baxay baasaboorka qaxootiga ee la saxiixay 1901 oo loogu talagalay in la siiyo qofka la og yahay ama la xaqiijiyay amaba loo aqoonsaday inuu yahay qaxooti rasmi ah weli waxaan joognaa Geneva waa meel aad u qurux badan dalxiiskana ku fiican oo dad badan oo dalxiisayaal oo dunida ka kala yimid ay isugu yimaadaan Geneva waxyaabaha u gaarka ah waxaa ka mid ah saacadda sa arkaysan oo ka samaysan ubax haddirtaan aan taagannahay saacad waxa ay ku beegan tahay waa 6 saac iyo 15 daqiiqo saacadana halkii bay ku taagan tahay
qaybtan ma qaybta cabitaanada waan qaybta cabitaanka waxa waa onba ahay horta u kaad hal xabo oo smart dhalinyarada marka hal xabo aan ka gaarsiin take away ama marka oo ordayaanay shan smart ku qaataan okay ha Soomaaliga aha een key is wiiska ee key Somaliland sax marka intaas qancin Soomaalida wad qancinis warun laakiin een meesha waxa waye een aniga shakhsigeega markaan ka hadlo ana waxa ahay ninka aaminsan midnimadeena Soomaaliya naxam sida waragta in telefishinka qaranka oo goobtaada ganacsiga magaalada Beerro kugu soo booqday walaa aad aan ugu faraxsanahay een waxana aad maad ugu celinaa dadkii maskaxdan igu soo dhaliyay in ay imaadaan sida een labadiin dhalinyarada way ma tamaanta sharmaak iyo abdigani aad ugu faraxsanahay waan idinka mahadcelinayaa een aad baa u mahadsantahay ganacsiga Allah ku barakee aad ugu mahadsantahay adiga maxamed ahmed xuseen barrow oo ka mid ah shaqaalihii dawladdi dhexe ee Soomaaliya een ahmed bal hadii lagu raado ka sheekay waxyaabaha quruxda badnaa ee dawladdi Soomaaliya xilliga aad joogtay een aad isla markaa ka mid ahayd shaqaalaha dawladda bal waxyaabaha aad xasuusatid wax nooga sheeg bismillaahir rahmaanir rahiim wallahi anaga wadankaas oo dawlad ka jirto oo kala dabeyn ka jirto oo nidaam qurux badan uu ka jiro oo shaqeynayo oo caalamka qayb wanaagsan ugu jiro ayaan joognay laakiin aniga hadda muddo dawladdi oo dhisan ayaan wadanka soo tagay muddo 30 iyo dhowr sano ay waan moogaa wadanka marka wadankaas xilligaas xilli qaali ah oo na soo maray ayuu ahaay haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah in wanaagii iyo caalamka qiimaha aan kale inuu dib u soo noqdo ayaan rajaynaynaa shaliyo hariiriyo sida shucka dahabka shilli sawirkaaga oo igu sii rabbana dhinaca sharciyada waddankan Switzerland aad ayuu ugu adag yahay qofka dhalashada waddankan qaadanaya ugu yaraan waa in uu jooga 10 sanadood waa in uu qofka haysta sharciga loo yaqaan sida qofka marka uu soo galo waddankan Switzerland waxa la geeyaa camp waxana la siiyaa sharciga loo yaqaan enta taasoo macnihiisu yahay kusuk muddo kadib marka lagu qanco dacwadiisa waxaa loo aqoonsadaa qaxootinimo waxaana la siiyaa sharciga loo yaqaan biida qofka hadii dacwadiisa lagu qanci waayo waxaa la siiyaa sharciga loo yaqaan efta kaasoo ay Soomaalida inta badan u yaqaanaan iska noolow halkan waa meel ka mid ah goobaha inta badan dadka yimaada dalkan Switzerland ee dalxiiska u yimaadaan waxa la yiraahdaa Rosengarten waa meel aad u qurux badan oo wada doog ah isla markaana leh maqaayado goobaha caruurta lagu ciyaarsiyo iyo goob lagu nasto een waa meelaha bartilmaameedka ah ee dalxiiska dadka yimaada Switzerland ay u yimaadaan meelaha ugu horeysa een Rosengarten sidoo kale waxaa lagu dhigaa xafladaha qalinjibinta oo waxa yimaada ardayda xilliyada ay qalinjibinayaan sidoo kale waxaa lagu dhigaa aroosyada marka ay lamaanaha aqalgalayaan run ahaantii waa meel aad u qurux badan oo indhaha dadka dalxiisayaasha ah aad u soo jiidanaya een waana meel lagu nasan karo oo ay nafta aad ugu qanciso socdaalkii dalka Switzerland ayaynu ku guda jirnaa magaalada aan joogno waxa la yiraahdaa Lausanne waa bartamaha dalka Switzerland muddo aan wada soconay anagoo een u nimid in aan soo booqano Soomaalida halka ku nool waxaan weeyseen qof Soomaali ah balse hadda qaar ka mid ah Soomaali ah waxaan ku kulanay
bartamaha magaalada wal magaca wagaaga maxamed cali wajeer balayna maxamed cali wajeer goor ma tii dalkaas u jira waxaan imid aduu inta badan soomaalidu waa shaqeystaan inkastoo xagga sharciga soomaalida aad aan sharci fiican la siin laakiin xoogooga kula soo baxaan waa shaqeystaan boqolkiiba boqol dadka qaxootiga jooga soomaalidu waa dadka ugu wanaagsan ee shaqeystaan ka waran dhanka isu imaatinka ma leedihiin jaaliyad magaalada Luseerna iyo sidoo kale masaajidda isugu maatan wallahi horta masaajidda waa leenay laakiin jaaliyad ma lihi laakiin haddana wax allaaliya wixii naga dhacdhaca waanu baranay qaabka jaaliyaddu inay waxun kale kaxaysan ogaanay moogta marka jaaliyaddu waa iska daynay soomaalinimada la deeqday jaaliyaddu waa deeq weyday adiga magaca walaal Cabdulqaadir Cabdullaahi Cabdi galabad goor ma soo gashay 2008 ka waran hadii lagu yiraahdo maxaa kugu yaab badnaa magaalada Luseerna aragtay waxa igu yaab badnaa dalxiis ciid aqbado dalxiisyaal aad bay u badan yihiin haa filmaan tii indigo lagu dhigo marka wadooyinka la xiro haa igu yaab badnaa meesha lagu sameeyo halkan wadada meesha taaganta dheer meeshaan la xiro haa meeshaan la xiro waxyaabaha kale ee faniga ah ee xiisaha leh aan Switzerland ku arkay waxa kamid ah hadii aad raacdo bas tareen ama gawaarida dadweynaha oo aad fariisato afar kursi oo banaan mid kamid ah way adag tahay in uu ku soo agfariisto qof kale qofkaasi waxa uu raadinayaa isagana afar kursi oo banaan dad badan ayaa waxay yiraahdeen taasi waa cunsuriyad balse Switzerland marka aan fiiriyay taariikhaha waxa uu ku jiraa booska 22-aad ee cunsurinimada qaaradan Yurub aniga waxa ugu yaabka badnaa hadaan ku sheego waxa ka mid ah nidaamka waan ogtay waddanka ka nimid dad hadday kursi banaan soo fadhiisanayaan agtaada ku weydiisanaya oo kule kursigan ma fadhiistaa innagana waxaad maxaas la ballaarinaysaa xagga u durgba la oran jiray kuwan waxay kooreen kursi isagoo banaan bay kooreen halkan ma fadhiistaa hayo soo fadhiiso soo fadhiisanayaan meel baad wax ka iibsanaysaa nidaamka qofnaan qof cidhiidhiyan qofku ku daba istaagayo ku sugaya hawshaada inta dhammaysanayso horta nidaamyadaas aanu aad ugu qaadin waayo layaabkii ugu badnaa igu noqday waayahay cabdiqani aada umahadsan tahay meeshaana dad badan baa ku nasanayo aan ujeedaa maadaama xaruntii guriga dowladda la hortaagan yahay haddii aan ku weydiiyo gurigan waan garanay kan ku xiga muxuu yahay gurigan waa bangiga dhexe dalkan Switzerland ama luuqadda jarmalka waxaa lagu yidhaahdo Schweizerische Nationalbank bangigan waxa uu ka mas-uul yahay dhammaan lacagaha dalkan laga isticmaalo noocyada kala duwan waxaana la aasaasay 1907 marka bangigan waxa Switzerland uu ka furan yahay kaliya laba xarumood xaruntiisa dhexe waxay ku taalaa Berna iyo xaruntiisa dhexe oo kale waxay ku taalaa magaalada Zurich waa magaalo ganacsi ah marka bangigan waxa uu hagaa ama hagaajiyaa dhaqaalaha dalkan Switzerland waxa uu ka shaqeeyaa in wad lacagta uu kontroolo bedelo marka waxa laga agdhisay xarunta baarlamaanka oo sida joogtada u jeedo isku dhagan yihiin waa bangi aad amaankiisa loo ilaaliyo dad badanna waxa ay sheegaan in bangigan uu yahay halka kaliya dhaqaalaha Switzerland minimum gareeyo oo saxo marka waa bangiga dhexe ee dalka Switzerland hadda kula kaftama Soomaalida lacag ma dhigtaan bangiga may Soomaalida lacag ma dhigtaan oo bangiyada Switzerland inta badan Soomaalidu wax ma dhigtaan laakiin waxa la sheegaa in bangiyada Switzerland ay lacag dhigtaan dad hoggaamiyaal caan ah oo Afrika ka yimid sida raggii diktatoorka ahaa dadka maafiyada ah dalkan Switzerland bangiyadu lacagtu waa la dhigtaa waa weesha kaliya ee caalamka oo ay dadku ay si sharaf dadku si xor ah isugu dili karaan magaalada Basel dhowaan waa isku dilay sida la socoto nin fiskisyaan ah oo dalka Australia ka yimid oo lagu dilay oo codsaday waa halka kaliya dadku isku dilaan bangiga bangiyada Switzerland waxa ay yihiin
ماش كلية دتك هو جامعيها ش كوحيديه ده كله أما دتك توجد أما ما في ده العقد ديجن كلام ديجن كلام سوماليد بنجي استعماش أو دكان سوماليد أنت بدن بنجي ما استعماش العقد واي أروح صدان واي قاتن دوي أي كيا شاني وانا شرم بدن دام intaasi waxa ku dhann barnaamijka dokumentariga aha ee aan idin kugu talagalay in aad daawatan kana soo sameeyay waddanka Switzerland waxaad ka daawaneysiin telefishinka qaranka Soomaaliya dhanka kaamirada waxaan u mahadcelinayaa qali maxamed usmaan umar maxamed usmaan abdakhani ali dalmar qadar yar xidig oo kaamirada iga caawiyay waxa barnaamijkan idin soo saaray idin la socodsiinayay anigoo sharmaake abu karamina tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay waa ino aragti dambe